hamigiisa ku haysan qulubta durbaba hadafkiisa ma haybsan karaayo durbaba hadafkiisa ma haybsan karaayo cirkoo hogol daadshay dhulkoo hirqanaya ninkii ku haraaday habaarane weeye hogiyo booraamo qofkii ku habaaba ciddii haylaydba inuu helo weeye hogiyo booraamo qofkii ku habaaba ciddii haylaydba inuu helo weeye السلام عليكم والسلام يا دمان أرضيدا أبايا سند سكول قارعنا أرض فنفوركا وحنا إلهي كبر إنه دمانتين نقبل باديو حنوكا عابقة كورونا فيروس دمانتين واحد أكتيين إنه دميني سليفسكي مادة إنجليش فنفوركا هذا بقى إنتنا بلعبين فيشنكا وحنا نبغى إن شاء الله إنه كشقينا جنسيتي صومرنا سنة 2019 18 iyo 17kii waxaan maanta ku bilaabi doonaa hadduu alla idmo 2019kii Englishka paper 1kii oo linkigan halkan hoose idin yaala oo arday walba uu halkaa ka shaqeynayo kabacdi markuu ka shaqeeyo answers ka helayo markuu ka shaqeeyo ayuu answers ka heli doonaa kabacdi markaad ka shaqeysaan markaa deadline waa 3 cisho kabacdi insha Allah hadduu alla idmo waxaan isku mid doonaa video kale oo kaga wada shaqeyn doonaa hadduu alla yiraahdo waan salaam alaykum dhamaantiin لهنا نقبل بادي عابقا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. فوقان صلير إجنون قابك امتحان كاو معلم كنيش يجي سوق اللسان مركز كواد وحسوق لي دونتا وسب جروب كني مركز سوق قشوا وسب جروب واحد كل فون دونتا لينك كا يكون قرن تاي English GCSE examination 2019 أو بيروانا كدي مركز لينك كا هو سوق قرن كل فوتو حقوق صار دونا قاب نوعانية arday qaabku doo jirta marka su'aalaha maanta loo igu soo weydiinayay inuu u shaqeynay Gmail weydiinay sadirteed marka sanayn tiraado wuxuu ku soo saaraya ma Gmailkii hore kugu jiray ba doonaysa mise ku kale cusub inaad ku samaysato waxa tiraadaan waxaan ku cusub baan samaysanaya haddii aad kaaga hore xasuusanaysan kii hore emailkiisi Gmailkii iyo passwordkii haddaanad lahayn mid cusub iska samayso halka create new account-ga ku dhufo kadib markaad ku dhufato waxaad xagga sare ku qortaa magacaaga tusaale ahaan xagga sare waxaan ku qortay Ibrahim ku qortay xagga sare halkan hoosena last name-kan waxaan ku qortay tusaale ahaan Muuse maxaan doonayaa inaan ku isticmaalo imika Gmail-kiga waxaan doonayaa inaan ku isticmaalo suppose waxaan doonayaa inaan ku isticmaalo Muuse Tubeec inaan ku isticmaalo 122 number kaas rabaa inaan ku isticmaalo password ku sameeyso tusaale ahaan APCT 11223344 APCT 11223344 then next one lena markuu inoo galo wuxuu ku leeyahay numberka geli numberka isticmaasho tusaale ahaan numberka aad isticmaalayo 63 yaad ka bilaabsaa 0 ka bilaabaysid 63453823 tusaale ahaan geli kadib emailka kale qof garanayso ama email kale qof duuba ka xumaado bas wiil ku soo diri karo halka geli tusaale ahaan email hore geliyoon leeyahay Ibrahim Tubeec 09@gmail.com waxaan gelinayaa bishan dhashay tusaale ahaan haddii aad dhalatay bishii January kowdeedii tusaale ahaan 2000 genderka tahay haddaan nin taananin haddaan gabar taana female ga dooro kadib inta waxa ku xiga next inta markaa tiraado numberkaas aad haysato ayuu wuxuu kugu soo dirayaa password sadirteed numberkii waa xagga sare igu soo qoray marka uu leeyahay numberkaas Soomaaliya joogo 6345382337 ma kugu soo diraa hadda igu soo dir halka sare waa iniga arkay waxa qoran waa 646 inoo soo saar waa 46 26 waxa kale inoo soo diray 83 numberkii inoo soo diray waa saa aan hubino waa 46 waa 46 26 waa 26 83 kadib waxaad odhani verify
intaa markaad tiraahdo skip iska dheh intaa waxay ka dambeeya skip iska dheh okay imtixaankii si automatic lagu furay mobilkaaga markastoo imtixaanada aan hadda kadib soo gelino kuma weydiinayo processka dheer ee si degdeg ah ayuu kugu furaya biilaahi albaari imtixaanka marka soo gashaan processka uga shaqeynaysaan waa habkaas waa deegaar arkay marka uu imtixaankeen hadda ugu horeeyo waa imtixaankii macna khadan waa ka paragraph wada arkaysaa kadib su'aalaha mid ka jawaabaysaa su'aasha koowaad adaa qoraya markaad su'aasha soo akhrido waxay jawaabteedu tahay adaa qori doona kadib su'aasha labaad saasay soconaysaa su'aasha saddexaad 10kaas sunta su'aalada hore waa su'aashan jawaabta saxda ah ayaa dooranaysaa iyo dhigaysaa kulba asaanka mid wada arkaysaan jawaabtii saxda ahayd marka jawaabahaas oo dhan dhamaystirto isaga ku siin doona answerta qaybta part 2 part 1 ka wali socda part 2 adeerta grammarkii kuwaas part 3 waa cd bd part 4 saas imtixaankii waa qaabka ku soconaya adiga markaad soo gasho su'aalba su'aasha ku dhiibaso marka su'aalaha dhammaantood wada dhamayso halka ugu dambaysa soo gaadho kadib submit wada markaad submit raado wuxuu ku oranayaa itus scoreki saadirteed markaad score ku dhufato wuxuu ku sheegayaa intay wixii aad keentay kameen shaqeyn imtixaankaasi laakiin adaynu ku shaqeyn lahayn waxaan arki lahayn imsaynu ka keenay imtixaankaasi halkaas imka 0% bay noo soo qoray saadirteed markaan jawaabaha imka haddaan ka soo shaqeeyo mid kasta jawaabteeda saxda ugu sheegaya aad baad u mahadsantihiin qaabkaas imtixaan kuwan iyo intii dambe ee ku xigteen ula socon doonta billahi albaari aad baad mahadsantihiin jazakallahu khayran khayran wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh